شرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري رالي هذا هو إير بكل مغنين وكوا قوبه أدر كيسان سلوغو عدين أيو أنا دي كوشي دي كمرادة dadku ku yuu ayay ugu jiraan odaynta ma sha Allah si amni iyo amaan ay ku bilaabatay ku yuu aad ayuu dheer yahay wa illa ay halka aad arkaysan wali dadku ma ay soo aanba bixin goobtani waxa weeyaan timacade garoonki timacade oo ay ka codeynayaan shacabku waxaa u badan dadka kaararka qaatay dumar waa mid ka mid ah goobaha aadka ugu yar goobaha aadka ugu yar haddad goobaha qaar aragto waad yaabi doontaa runtii waad arkayso waxa kaloo iyada ahaanba gebi ahaanba la mamnuucay gawaarida waxaana loo sameeyey calaamadaad arkaysaan gaadhiga calaamadaale unba magaalada dhex mari karaya inta ka horeysa ama la gaadhayo saacadda 8:00 habeenimo ee caawa waa xilliyada ay soo xilmeeyaan codbixintu waad arkaysaa ciidamadu say u ilaalinayaan amniga waad arkaysaa shacabku say iyagu isu xilqaamayaan kuyada ugu jiraan halkani waa garoonka timacadde haddaan boorkiisa kugu qabto waa garoonkii timacadde ee basketka lagu ciyaari jiray waa mid bartanka magaalada Hargeysa waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah runtii sharaf weyn bay noo tahay muhiimadduna waxay tahay inaan idiin soo gudbino xaaladda xaqiiqada ee meesha ka jirto maantana waxaa la odhan karayaa maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto maalin ay ka amni badan tahay ma jirto maalin ay ka fiican tahay ma jirto shacabku sidiisaba isaga ayaa isxilqaamay ciidamada iyagaa la shaqaynaya iyaga ayaa kuyada ishabaynaya iyagaa isnidaamina qayb weyn oo la xaali ayay ka qayb qaateen in shacabku waa mid ka mid a asxaabta aanu aadka weliba saaxiibka u nahay waxaad hadda si toosa ugu jirtaa hawada caalamkiina waad ku xaran tahay inkasta oo la yidhi calaamada yaan lasoo gashan haddana kolley waa shucuur iyo dareenkaaga bal marka ugu horeysa xaaladda guud iyo sida aad wax u arkayso بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسبح وناسن أو كرامية شرف باقرك سوبالي لان ورطا علامتهم حالا يدي حالا ديقو لكن أنا مبيد كان اسكر يدي قياد لحان تساك صلاة دي صبح أيان مكو حسوس لوين إساعة دي برد وحنا كعودين يا إسكول كي أنك صوب حيش بشير قد هان قار هان تدك سوبالي لان آد بي ديار ويهين وحنا رخشين يا إنو موسى بيحي عبدي أبسلود ما شورتي وكوه لعضتك لما si nabadgelyana ay dadka reer Soomaaliland ku codeeyaan waxa kale oo aan leh dadka reer Soomaaliland waa sharaf iyo karaamo in la codeeyo idinkuna nabadda ilaaliya wadajirka walaalnimada iyo Soomaalinimadaba Allah mahadle Maxamed baa sharaf leh Soomaaliland baa magale Nuur Xaaj Xuseen Cumar Xaashi bartamaha Hargeysa aba ma santahay aba ma santahay khalaasi jazakalla khayr qofka shacabka reer Soomaaliland dareenkiisa cid doona ayuu ugu codeynaya cid doona ayuu taageerayaa
ومالين قفك وكان كيس يسقح حريه هاي كمسبيه عبد الحدين يا واحد كعبد الرحمن عرفه وحرين يا واحد نك اللي هذا فيصل علي حسين انت فيصل على الرابع مشرح حسب جا معارض كيوعد نك وحدين يا واحد أمان قفل بابا عد كيس يسقى يا وحرة قفل بندرين كيس أيو لي هاي مركا أنا جم مهمة إذا واجب كي يروح نقنا يا أون إن نديس وقت منه حقيقة هي حالة ضبط أه كتاج عد بحنتو هذا أي شيء رسمي أو باللام متي نهنتي أو شعبكو أي هذا جدها أوسي قليان هنتي أو أي درين كود محو هاي كوعبريان إسلام مركا سنة أي مدحوينها وقفل باب الدنيا عد كيس وكسينيا تاسنا waxa ay muujinaysaa in shacabka reer Soomaaliland ay iyagu doorashada leeyihiin iyagu ay xulashada leeyihiin iyagu ay jagada madaxtinimada dalka ugu sareysa iyagu ay soo saarayaan madaxweynaha ay doonayaan taasina wax weyn waxyaabaha Soomaaliland kaga duwan tahay in dalal badan oo Afrika ku nool ama ay in yar oo kooban ay soo doorato anagana sharaf ayay noo tahay in aanu idii soo gudbino marba xaqiiqada iyo xaaladda ka taagan Soomaaliland waana maanta maalinta ugu qiimaha badan leh ee ay shacabka reer Soomaaliland awood leeyihiin awoodoodana ay ku dooranayaan cidda ay doonayaan oo ay xilka ay ku saarayaan waad arkaysaan waa goobtaasi oo hadda imikayadu bilaabatay qof walbaana waxa uu ku codeynayaa kaadka uu ku diiwaan gashan yahay أهلا وسهلا نمان نخيارتي يا أحبابتي ده وما سنتي دينا رنتينا ورجع الله إلى نودنا وداقنو حالات جود يا حالات جارة أو رنتي أنت من مرشو عن كذا عيسو شرفنا وينوت هاي ما تهينا نسيت وسيد كسر قد بينا برا بشرة نقول لنا فيسبوك هود إن بدنا ويكح ليهين إن فر بدنا ويسهل أنت هنا استعمالا لكن وقت جاء نودنا سوق لنا شرف بينوت هاي عطكنا وصعدا حدا وحنا سومالنا يدونا مشرحي صدح ذا حزب وقصوا ترتمي إما دحوينها نقول لها وصدح ذا حزب إيه وطني يكون مية يوعد وهمتي صدح موادن واتقلنا سان أنتم بقى أي مشرحين كيهين أنا جانا فهمتي وحان وجو أديك إن أول ما أنتون ست سمن ما أنت وحاسك على شعبك صدح ذا مشرح يجو ما أنت وصدح مشرح يجو باهن ونو والبابا وباهن يا شعبك shaaka sino xurb u yahay codkiisa oo maanta qof lagu tuubayo iyo qof maanta wax weeyaan in codkiisa la meel marsan kariya midna kuma jiro muhiimaduna waxa tahay shacabku maanta iyaga muujiyay awoodooda iyo kartidooda waan leeyihiin taasina waxa ay Soomaaliland u horseeday guul iyo gobnimo wax fara badan oo wax weeyaan aan cid ka taakulaynin ama cid aanay ugu gargaarin ayagu iskoodu qabsadeen ayagu iskoodu wax weeyaan u abaabushan aan xukuumadda haatan talada haysa ee naftirkeeda kulmiye mahad bay leedahay oo ah in ay iyadu naftirkoodu soo agaasimto oo ay soo fidiso oo ay isla markaasina ciidamadii cid kasta ay soo halgaliso waxa sidoo kale mahad ballaaran iskale aan commission ka doorashooyinka Soomaaliland oo waqtiga rasmiga ah ugu dambeystay ay qabsadeen oo ah maanta oo isniin ah 13ka bisha 12aad 2017 ay si toos ah codbixintu uga dhacayso guud ahaan badalka oo dhan marka waxa weeyaan guushu kay raacayso Ilaahay baa og laakiin dadaalkii iyo kartidii intiiba waa la yimid shacabkuna waa isku duuban yahay shacabkuna wax weyn waa faraxsan yihiin awoodooda iyo kartidoodina maanta waa kuwa ku soo bandhigaya ee meel walba uga yimid ee xilliga
dadka qaar ba markaan weydiinay xiliga yimaadeen waxay qoreen 4 habeennimad taasina waxa la xajacno iyo dareen ay u qabaan midnimada iyo gobnimada Soomaaliland iyo sida shacabku isugu duuban yihiin wax loo dhiga ma jirto in shacabku iyagu ay nabadooda ilaashadaan wax loo dhiga ma jirto in shacabku iyagu isku kalsoonaadaan wax loo dhiga ma jirto shacabku in ay doonistooda ay xor u noqdaan wana arkaysa maanta sida kuyeyda ugu jiraan waa maasantidin daawasho wanaagsan Mr. Daahir Cali Sow goobtani waxa weeyaan garoonka Timacadde ama halkii kaaruhu uu ku yaalay si fiican baad u garanayso kale waa goobtii basketka kubadda garoonka Timacadde la oran jiray haddana laamida oo marto ay ka sii horeyso kaaruhu waa goobtaasi halkaasi hargeysa goobta waa hargeysa guud ahaan basketka garoonka Timacadde ama madbacadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadu koonaha shisha inaga sii xigta waa taa madbacadii qaranka waa maasantahay runtii sharaf bay noo tahay in aad waqtigiina nala qaadataan inaad dareenkiina nala qaadataan in aad shucuurtiina nala muujisaan oo iyada oo ay saq dhexeedin tahay ama ay xilli dambe idin tahay inaad soo jeedaan oo aad ka qayb qaadataan oo aad daawataan oo aad yacni dareenkiina aad nagula qaybsataan hawada doorashada Soomaaliland anaguna waanu jecelnahay in si kasta ay noqoto iyo si kasta noogu fududaanayso inaan idiin soo gudbino xaaladda guud ee dalka ilaa iyo hadda si guul iyo gobonnimole ayay ku socotaa waananu ku faraxsannahay waananu rajaynaynaa in sida ku bilaabatay ay ku dhammaan doonto oo loo wada midaysan yahay waxa aanu u mahad celinaynaa inta dalka dibadeeda ka maqan ee maanta iyagu aan soo gaarin dalka laakiin baraha bulshada iyo TV-yada kala socota ee maanta dareenkooda iyagu ku soo cabiraya goobtan iyada ah oo rajaynaya in ay yacni على الأقل أي حالة دوسي أسوحو تاي أوغادان وادي مهد عدنان رنتي تالف تركيدو فرحات قاربا يانغا نوتاي شعب كنو وحويا انفر بدا وادي كم مهد عدنان يا إن آد درين كينا كلا سوق يبسطان تاس أيا من نماء إن دل إيا ديواد باللوغا وضا سينادو والله إسلا وضا قيبسطو وحالة قودهان لغا وضا ورقبو واد مهد سنتيدين runtii codaynta marka aad eegayso badi waxa kaararka qaata waa dumar iyo dhalinyaro iyaga ayaana codka ugu faraha badan iska leh iyaga ayaa wax weeyaan goob kasta oo aad gaadhaba dumarka ayaa ugu fara badan iyaga ayaa ugu soo kalahaad badan iyaga ayaa ugu dhimirsaman dad badan oo waayeel oo aad u da'ah oo aan quraacanin ayaa maanta kuyuga waxa ay ugu jiraan sidii ay codkooda ay u bixin lahaayeen oo ay musharax ay doonayaan ay ku soo saari lahaayeen ha gudaha markaad eegto shaqadu way socotaa hadda way bilaabatay 17 ayay si rasmi ah u bilaabatay goobaha qaar 7 ayay ka bilaabatay guud ahaan waxa weeyaan goobihii hadda way wada shaqeynayaan waanay socotaa shaqadu ilaa hadda aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba annagana sharaf iyo milga ayay noo tahay in muxuu ahaayey aanu idin la wadaagno oo idin soo gudbino goob ka mid ah waa goobaha aan isleenahay waliba way ugu tirada yar yihiin goobtan hadda soo gaarnay oo aanu program ka diyaarinayno isla markaasina aanu TV-yada idin ka soo gudbin doono ayaan hadda jeclaystay inaydaan wax la soo duubay
aydaan indhihiinu arage aanu baraha bulshada ku leenahay si toos idin ka soo gudbino oad arkaysaan sida anugu maanta aan u dhex joogay dadkuna u dhex joogtaan oo aad u arkaysaan sida ay dadku kuyuuga ugu jiraan ay u joogaan ay waxa weeyaan dhaxan baa ka dhacaysa runtii dhaxan fara badan ayaa jirta haddana maanta dadku ma dareensana dhaxantaasi keliyaata waxa weeyaan waxa u muuqda uun kaadhkooda iyo sida ay ugu codayn lahaayeen musharaxa iyagu ay doonayaan khaalid faarax eekii walaal khaalidow aniga codkaygu waa sir cod baan leeyahay runtii kaadhkayga waan sitaa laakiin anigu codkayga saddexda musharax kulli mid uun baa qaadan doonaa laakiin codkayga aniga waa isan qaybta kale ee gudaha ayay kusii jiraan haddii aan kugu beego qaybtaa safka koonaha shishe ayay ku jiraan raggu xagga ugu dambaysana way taagan yihiin qaybtan soke ayaa dumarka loogu talagalo iyagu dumarku ay muxuu ahaayey taagan yihiin waad mahadsan tahay mr daahir kulley wax yar kadib waan kusoo noqon doonaa lifeka resolution fiican saad u heshaana taladaadaasaanu hadda qaadan doonaa runtii mabaanu filaynin oo maanu islahayn dee internet baa idiin shaqaynaya ama muxuu ahaayey internet baad helaysaan laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin tijaabadii koowaad aanu ku guulaysanay inaanu helo wanaga hadda idinkaydu kula wadaagaynaa haba yaraatee wax qalaanqal iyo qas iyo in uun xataa dareen la isleeyahay qas baa ka jira ma jirto horey cabsi umay jirin haddana cabsi ma jirto runtii wax cabsi oo hore ma ay jirin mustafa cumar hindi walaal wixii aad su-aal weydiisaan waan idinka jawaabayaa saan mar hore idiin sheegay halkani waa garoonka timacade midda kale reflectionka waxaa keenaya cadceeda waa aroor hore cadceeda soo baxday oo xagga sare ayay iftiinhaya marka reflection baa idinku soo noqonaya sidaas aydaan sawir fiican aydaan u helaynin alayhi salaam waraxmat ullahi wabarakaatu xaafad kasta oo somaliland ku taalla ma aha hargeysa keliyaata xaafad kasta oo somaliland ku taalla maanta waxa weeyaan shacabka iyo dadkuba waxay u soo baxeen inay codeeyaan waad arkaysaan ciidamada taraafikada ayaa iyagu laftirkooda goobaha maraya oo ammaanka sugaya laftirkoodu oo ilaalinaya wax saadaala annagu kama bixin karayno wax faalla'ana kama bixin karayno wixii saadaal iyo natiijo ah waxaa iskale commishonka doorashooyinka somaliland annagu keliyaata uun wax aanu idiin soo gudbinaynaa uun dareenka shacabka codayntu sida ay u socoto iyo xaaladda dhabta ah ee goobaha aanu markaa ku sugannahay ay muxuu ahay taagan yihiin ma odhan karana xisbigaasaa guulaystay ma odhan karana xisbigaasaa loo badinayaa ma odhan karana xisbigaas ayaa ugu dhadhow laakiin keliyaata waxaan odhan karaynaa uun doorashadu sidaasay u socotaa iyo xaaladda guud sidaasay u socotaa taasina waxa weeya guud ahaanba warbaahinta way ka reeban tahay mana jeclin dalkan iyo dadka in khalkhal lagu geliyo go-aankana waxaa iskale commishonka doorashooyinka somaliland laascaanood iyo guud ahaanba dalka sida uu walaalkeena cabdillaahi sheegay si nabada ayay uga socotaa doorashadu runtiina waxa weeyaan codayntu waxa ay ilaa iyo hadda u socotaa si habsami u socda
aan runtii aan doorashadani ma noqon doonto ama umaba ekaba doorashadii Kenya doorashadii Kenya waxa weeyaan wixii ka dhacay waa looga dadka Soomaaliland waxa weeya waa dad ugu carbisan in ay iyagu codka bixiyaan isla markaasina madaxda ay u dhimirsan yihiin in go'aanka ka soo baxa commissionka doorashooyinka Soomaaliland ay sidada u qaataan doorashadan tii koreysay tii ka soo horeysay mudanaha hadda xilka haya Mr. Siranyo waxa uu kaga tagay 80 cod oo kaliyata taasina adduunyada kama aysan dhicin marka dadka Soomaaliland iyo madaxdoodaba waa dad u dhimirsan in guushana ay qaataan guuldaradana ay aqbalaan waanu tagi doonaa goobo fara badan iyo goobo aanu isleenahay shacabku waxa weeyaan ha kala socdaan marka waan rajaynaynaa inaanu goobo fara badan idin geyn doono ilaahay damkiis Mustafa Khaled Umar ha waan xodeynayaa walaal codkayguna waa isir cid kasta oo daawanaysa bagekayga runtii waa ku soo dhaweynaynaa runtii cid kastaba waxa weeyaan xorbe u tahay maanta inay fikirkooda xitaa idinku aad bartan ka soo gudbisaan oo talaadaan annagu kaasaanu taageersanahay annagu kaasaanu la soconna annagu kaas ayaanu wuxuu hayay rabnaa xor ayaa taa u tiideen waanan idinku soo dhaweynaynaa mar walbaba fikirkiina kala duwan shaakir saaxiib anugu wadani ma ihi kulmiye ma ihi ucidna ma ihi laakiin waxaan ahay muwaadin reer Soomaaliland ah codkaygana kii ilaahay u qoray ayaan siinayaa ma garan kara sababta ay reer xamarku u odhanayaan cerro ayaan u taageersanahay waa sababta aan u garan karin in reer Soomaaliland markuu farmaajo tartamayay sababta u taageersanayeen Soomaaliland ayaa uga daawasho badan oo looga xamaasad badan yahay oo adduunku si xoogan ula socdaa oo adduunku si qoto dheer ula socdaa waayo waa dowlad aan ictiraaf iyadu helin haddana samaysatay wax dowlada ictiraafi ay heleen oo dhaqaale ay heleen oo wax weeyaan kaalmo ay heleen ay samaysan kari waayeen bay Soomaaliland samaysatay mar labaad aan idinku celiyo goobtani waa goobta garoonka timcade goobaha ugu faraha badan leh ee 700 qof baa ka codeynaya goobaha gaar 500 baa ka codeynaya goobaha gaar 400 baa ka codeynaya goobaha guud ahaanba way kala duwan yihiin oo goob walbaaba tiro cayiman baa ka codeynaysa oo waxyaabaha ay Soomaaliland doorkan kaga duwan tahay haddii aan idiin guudmaro waxyaabaha ku cusub ee waxa weeyaan Soomaaliland waxa ka mid ah tiro cayiman baa codeynaysa waa markii ugu horeysay saddex musharax madaxweyne oo bannaanka ka taagan qasriga madaxtooyada ay u tartamayaan jagada madaxtinimada dalka oo markii ugu horeysay musharax ee madaxweyne Soomaaliland xilka haya uu isagu iskii uga tegayo oo aan musharax aanu ahayn waa markii ugu horeysay ee goobaha lagu codeynayo Soomaaliland